kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeenna ugu door karoon dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan deegaanka axmaarada kuwaasi oo weliba laga cabsi qabo inay u gudbaan deegaanka oromada bannaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka socdaan ama ay ka dhacayaan caasimada canfarta qax xoogan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka woollo dagaalada halkaasi kasii xoogaystay ayaana sabab u ah hogaamiyaha t b l f oo hanjabaad hawada u mariyey kooxda uu hogaamiyo abiyey xisbiga tigreega ee kasoo horjeedo tigreega ayaa waxa uu ka codsaday beesha caalamka in kooxda t b l f cadaaladda la hor keeno daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan dagaaladii ugu xumaa ayaa weli waxa ay kasii soconayaan gobolka axmaarada halkaasi oo inta badan laysku fara saaray ciidamada militariga iyo kuwa huwanta la socoto iyo weliba t d f ta oo dhinaca dagaalada ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa la kala sheeganayay guule aada u waaweyn dhanka tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay horumar ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga ee dalka etoobiya dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogaystay iyada oo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan shacabka ku dhaqan amaba ku nool koonfurta woollo ayaa naftooda kala baxsanayo colaadda iyo weliba dagaalada ka socdo deegaankooda guud ahaanba waqooyiga etoobiya waxa uu waajahayaa colaad xun dadka shacabka ah ayaa inta badani waxaa lasoo daristay cabsi iyo weliba khalkhal inuu galay ammaankooda inta badan dadkaasi ayaa waxa ay u qaxayaan dhulka miyiga ah halkaasi oo naftoodu ay kula baxsanayaan magaalada dhizay ayaa weli laysku horfadhiyaa oo holcayso aagageeda iyada oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan shacabka ayaa inta badani waxa ay usoo qaxayeen markii hore degaanka dhizay balse hadda dhizay lafteedii ayaa waxa ay noqotay xarun dagaal halkaasi oo mar kale ay dib ay oga qaxayaan dadka qaxayo ayaa inta badani waxa aysan haysan baa layidhi amaba hadda gawaabsi ku jiro waxyaabihii asaasiga ahaa ay bulshadu ay u baahneed weliba waxa ay waajahayaan macluul waa sida hadalka loo dhigay ku dhowaad 10 milyan oo qof ayaa waqooyiga etoobiya u baahan gargaar deg deg ah kuwaasi oo ay sheegeen hay-adaha qaramadii midoobay inay si deg deg ah ugu baahan yihiin balse taasi suurtagal ma aha in la helo gargaar deg deg ah maadaama hay-adihii ka shaqeynaya gargaarka deg deg ah mar hore laga saaray dalka etoobiya weliba waa 7 hay-ad ee dadkii madaxdoodii ay dowladda etoobiya horay ay uga cerisay dalka etoobiya bannaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka dhacayaan amaba ay ka socdaan caasimada canfarta halkaasi oo inta badan shacabka ay ku qaylayaan ama ay kaga soo horjeedaan dhibaatada ay t b l f ay ku hayso amaba dagaalka ay ka wado gudaha maamulka canfarta mudaharadayaasha ayaa inta badani waxa ay ku qaylinayeen kooxda argagixisada ee t b l f haka baxaan dhulkayaga ha inoo daayaan dhulkayaga iyo wax la mide ayay ku qaylinayeen iyagoo weliba ka codsanaya beesha caalamka in ay soo fargeliso tigreegana ay mataqaana laga saaro deegaanadooda dadka shacabka ayaa inta badan oo gobolka canfarta weeye ayaa waxaa maalmahani ay aada uga cabanayeen dagaalaha xoogan ee dhankaasi ka socdo oo ay kooxda t d f ta ay usoo wareejisay halkaasi oo inta badan ay isku fara saarayeen ciidamada militariga etoobiya iyo weliba kuwa maamulka tigreega oo dagaalka inta badan halkaasi kula jiro dowladda federaalka ee etoobiya beesha caalamka ayaa gacan ka geysanaysa beesha caalamka waa inay gacan ka geysataa ayaa lagu yidhi sida kooxda argagixisada ee t b l f loo horkeeni lahaa cadaaladda waxaana yidhi mid ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee inta badan kasoo horjeeda kooxda t b l f ta ee inta badan dagaalka kula jirta dowladda federaalka ee etoobiya waxa uu sheegay in kooxda t b l f ay tahay argagixiso dhibaato weynna ay ka geysanayso deegaanada tigreega waxaa kale oo hadalkiisi uu sii raaciyay hogaamiyaha xisbigan in kooxda t b l f ay dadku marin habaabinayso ayna doonayso in waxa iyada ay rabto ay ka dhaadhiciso dadka
dagaalkana ay ku shubto bulshooyinka halkaasi ku noolaana ay dagaal iyo colaadi ay geysay, halkaasina ay macluul iyo dhibaato ay ka taagan tahay. Dhanka kale waxaa isagana jiro in dalka Itoobiya uu ku eedeeyey dowladda Masar in faragelin ay ka wado gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa Masar waxa ay ku eedeynaysaa in dagaalka ama colaadda ka jirto gobolka Tigreega Axmaarada iyo weliba Canfarta inay gadaal ay ka riixayso dowladda Masar, halkaas iyadana ay sii hurinayso. Waxaa kale oo ay ku eedeysay in hubka iyo weliba noocyada kala duwan ee hubka ay adeegsanayso TDF-ta in ay ka imaanayaan dalka Masar iyo weliba dalalka kale ee gacansaarka la leh TDF-ta, kuwaasi oo inta badan colaadda hadda ka taagan Itoobiya ay sii hurinayaan. Cambaareyntan hadda dowladda Itoobiya ay cambaareynayso dowladda Masar ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo la wada ogyahay inay isku dhacsan yihiin dowladaha Masar iyo Suudaan oo dhinac ah iyo weliba Itoobiya, kuwaasi oo isku hayo dhiixirenka webiga Niil, iyagoo dagaalkan hadda usoo wareejiyey amaba gacan ka hadal ay ka bilaabeen gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo iyagu bannaanka ay ka taagan yihiin, balse qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka la isku dirayo la doonayana in kor laga faa'iidaysto. Dowladda Itoobiya ayaa mar hore waxay sidan oo kale ay u dhaleeceysay dowladda Suudaan oo inta badan iyada lafteeda faragelin ku haysay, inta badanna hub iyo saanad military u soo gudbinaysay ciidamada TDF-ta, kuwaasi oo la ogaa haddii aysan gargaarkaas aysan heli lahayn dagaalka intan la'eg aysan sii wadi lahayn. Gobolka Wollo waxaa ka taagan qax xoogan, kaasi oo inta badan la arkayay dadka shacabka ee gobolkaasi ku nool inay iskaga sii qaxayaan. Dadka gobolka Wollo ku nool ayaa inta badan marka hore waxa ay usoo qaxeen dizay halkaasi oo nabadgelyo ay ku heyseen, balse maalmahani meeshii lafteedii ayaa la iskaga daba yimid. Dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu usoo gudbo ama usii gudbo dhanka gobolka Oromada, kaasi oo weliba cabsi xooggan ku haya dowladda federaalk ee Itoobiya haddii labada maleeshiya ee Tigreega iyo weliba OLA aysan soo gaaraan in halkaasi ay colaadda hadda taagan ay sii laba lixaasan doonto, dhibaato weynna ay ku noqon doonto inay iska difaacdo dowladda federaalk ee Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya waxa ay ku dadaalaysaa sidii labadan jabhad aysan isku soo gaari lahayn, balse haddii Desai gacan ku haynteeda ay dowladda ay gacanta dowladda ay ka baxda aan dhahee in labadan jabhad aysan soo gaari doonaan, taasina ay dhibaato weyn halkaasi ay ka daran doonto qaxa iyo tacadiga ay dhibaatada halkaasi ka jirtana ay sii badan doonto. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan warbixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmin haddii ay baydmo, sidaasi nabaaddiino.